kulankan oo ka dhacay xarunta wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa laga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wada shaqaynta amniga guud iyo doorashooyinka Jubbaland sida ay u wada shaqayn lahaayeen musharaxiinta iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur, taliyaha ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo booliska ayaa kulankan goobjoog ahaa. waxaa sidoo kale kulankan joogay saddexda musharax ee kala ah Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Sheekh Daahir oo asaguna ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Jubbaland. kala aragti duwanaan aad u weyn ayaa maalmihii hore ka jirtay magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland, waxaana dhacday shaqaqooyin u dhaxeeya xubnaha musharaxiinta ah iyo sidoo kale laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo sidoo kale hadallo la isku mariyay warbaahinta. Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Cabdirashiid Maxamed Xidig waxay aad uga soo horjeedeen sida ay wax u maamulaan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. hase yeeshee kulankii maanta ay wada yeesheen wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland fikirkooda aad ayuu uga bedelaa midkii markii hore ay wateen. wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur ayaa la hadlay warbaahinta shirka kadib, wuxuuna sheegay in musharaxiinta ay isla qaateen sidii amniga guud ee dowlad goboleedka Jubbaland looga shaqayn lahaa, isla markaana musharaxiintu si nabadgelyo ay ololahooda doorasho u wadan lahaayeen. waxaan rabnaa inaan xaqiijiyo anoo wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ah. Jubbaland waxay galaysaa doorasho, waxaana diyaar u nahay qof kasta oo reer Jubbaland ah oo muwaadin ah oo xaq u leh in uu Jubbaland madaxweyne ka noqdo ama xildhibaan ka noqdo inuu u soo istaagi karo xilka uu rabo, kulana shaqeyno inuu waayo inuu helana allay la jirtaa asaga inuu kalsoonidaas qaado. waxaan walaalahay isla qaadanay oo kale inaan ka wada shaqeyno amniga, oo haddaanan amni aan la helin nolol ma jirto. waxaan wada ognahay nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam markii uu kabcada uu dhammaystiray oo taagay waxyaalihii uu ramaka rabbi uga bariyey waxay ahayd allahuma ajcal hadihi balada aamina warzuq ahlahu min athamaraat. wuxuu hormariyey amnigii iyo cunadii, amnigii buu hormariyey. aan rabnaa in ay ku shaqeeyaan waxa ay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed ay ka dhex raadinayaan. marka ugu dambayso xildhibaanada 75 oo Jubbaland ay leeyihiin oo ay ku xirmi doonto in si nabad ah systemkaas biidinillaahi tacaala uu u dhaco laguna gaarsiiyo waqtigiisa. raggan walaalahay ah oo lexjeclayaasha gaarka aan ku tilmaamay oo aan hubo nidaamkaas hor iyo gadaal intaba inay ugu taagnaayeenna aan ku wada qanacsanahay insha Allah. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa ayaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ka hadleen waxyaabihii ay ka wada hadleen wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. hadalladooda kuma aysan jirin waxyaabihii hore ee horay warbaahinta ugu mariyeen dowlad goboleedka Jubbaland. eedaymihii iyo tabashadii meel ayay iska dhigeen, waxaadna moodaa fikirkoodu in uu yahay mid aad uga duwan kii hore ay qabeen, waxayna maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada horey ugu dhaliileen in aysan dhexdhexaad ka ahayn doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu wado 15 bisha Agoosto inuu ka dhaco magaalada Kismaayo. doorashada Jubbaland waa doorasho aan rabnay inay ku dhacdo si xalaal ah, nabadgelyo ah, walaaltinimo ah, iyadoo gacmaha la is wada haysto shacabka Jubbaland uu midaysan yahay. taasana ina wada deeqaysa. intaasana waxa geega ballan qaadaynaa haddii alla yiraahdana war xumato shilka iyo waxyaabaha dadka iska horkeenaya iyo telefoonada dadka qaarkood loo dirayo waxaas oo dhan hadda wixii ka dambeeya in loo sameeyo xafiis wixii dhib ah ee soo kordha maxaan ku dhahaa tabasha cabasha hanjabaada in loo soo gudbin doono wasaaradda amniga oo wasiirku u ballan qaaday. isla mar ahaantaana maadaama murashaxnimo la wada gelayo in wasaaradda amnigu ay iyadu mas'uuliyadda qaadayso wixii maxaan ku yiraahdaa amniga inay iyadu doorkeeda kaga qaadato, annaguna aan gacan ku siino. shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidamadana waxaan ka codsanaynaa inay shacabka gacan siiyaan, doorashaduna ay si wanaagsan inoogu dhacdo. aad baa u mahadsantihiin. sax doorasho markay dhacayso waxaa jira waxa la yiraahdo maartay campaign-ku dadku way ku kala arki duwan yihiin. waxaa laga yaabaa anigu inaan qof wato wasiirka iyo saaxiibkayna uu qof taageersan yahay, laakiin taa macnaheedu ma aha wixii noo dhaxeeyay oo ahaa systemkii nabadgelyada inaan burburinayno. waxaa weeye taa macnaheedu dadka dareenkooda sida nabadgelyada ku cabiraya ee aragtidooda dhibanaya ee reer Jubbaland khaasatan reer Kismaayo hay'adaha amniga inay la shaqeeyaan oo aan maartay wuxuu aaminsan yahay qofka asagoo aan shabaabna ahayn hamaan kalena wadin, laakiin campaign-ka iyo cabirkiisa iyo ka shaqeynaya wixiisa inaan lagu dhibaataynin hay'aduhu ay la shaqeeyaan dadka oo ay ka mid noqdaan maartay dad u adeegaya maartay dadkooda shacabka.
qabanqaabada lagu soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmahan ka socotay magaalada Kismaayo inkastoo weli la xarin odayaasha dhaqanka ee soo xul lahaa baarlamaanka Jubbaland haddana waxay odayaasha dhaqanka lagu ballansan yahay in la keeno magaalada Kismaayo waxaana lagu wadaa in la siiyo tababaro ku aadan soo xulista iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka. Mas'uud Cabdullaahi Aadan TV Universal magaalada Kismaayo.